السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وولالكن أحمد نور شاه عبد الله سيداد أركتان qoraxdii ayaa jirta magaalada Bucharest wadanka Romania beerihii waaweynaa ee gaadhamada ahaa ayaa la fasaxay dadkii waad aragtaan waxa waaye ana idinku qabanaya gaadhinadii beerihii oo la fariisanayay lagu nasanayay ayaa dadweynaha loo fasaxay maadaama ay samar tahay aniga hadda 3 saac baa iga dhiman afurkii marka orod ayaan sameynayay marka bal waxaan idin tusi doonaa beertan iyo say u shidan tahay iyo nabadgelyada ka jirta sida aan cidna u wardiinaynin ayaan maaragtay idinku qaban doonaa ila socda insha Allah halkaad igala socotaan waa channelkayga Axmed Nuur Cadde media channel please subscribe and like share and comment insha Allah marka waan idin tusayaa dadkii oo dhan waa kuwana marka dadweynihii ayaan idinku qabanayaa beertaas aad aragtaan waa beerta magaalada ugu weyn botaniski haage la yiraahdo marka waxa weeyaan dadku hadda wakaas maanta shalay iyo maanta oodii baa laga qaaday inkastoo magaaladii xayiraadii lagama wada qaadin laakiin waa iska step weeye waa kuwana caruurtii dadweynihii wixii oo dhan la isdaba ordayaa waa maalinka koowaad oo weekend oo ay beertan la furay xalay baa la furay beertan wadankana isniinta qayb baa loo furayaa inkastoo jamcihii la furay oo aan soo wariyay in maaragtay la furay oo masaajidka xataa iyo kaniisadii waa la furay inkastoo shalay casarkii bas aan loo ogolaaday jamcihii iyo casarka labadaas la yiri marka shalay jamaacadii waan tagay way dhaaftay laakiin waan soo tukaday keligay laakiin jamcihii shalay way daraad si fiican ma soo tukanay inkastoo 1 mitir iyo bar baan isu jiray dad konton ka badan waa loo diiday marka magaaladii wataas dadkaan calankooda way jecel yihiin calankooda waa blue green blue yellow iyo red waaye marka maalmahan xiisad ayaa jirta Romania iyo wadankan Hungary dhul bay isku haystaan maaragtay marka dhulkiiba wadankan wuxuu u vote gareeyay inay iyagu leeyihiin oo sidaas ay ku qaateen dadku marka waa Hungarian marka waxa lagu khasbay inay baasaboorka wadankan qaataan dadkana ka mid yihiin dhulkana ay ka mid yihiin waana 1,200,000 marka dad minority weeye laakiin hadda kulay waa laga heshiiyay European Union maxkamadda la isla tagay wadankan baa loo go'aamiyay marka wadankan waxa la ilaa June 4teeda calamada waxa la yiri meel walba ay suran yihiin meel walba isgoys walba beer walba guri walba baabuur walba xataa waxa la saaray gaadiidka dadweynaha tareemada dhulka hoostooda marayay wixii oo dhan macnaheedu Romanian nationalist bay noqdeen marka ilaa 4 June ay waxay ku leeyihiin waa in qof walba uu wataa calanka maadaama dhul ay soo dhacsadeen waxayna sheegayaan iyagu inay xataa Budapest iyagu lahaayeen magaalo madaxda Hungary marka maalmahan taas xiisadaas way jirtaa marka wadankan wakaas nidaam iyo kala dambeyn baa ka jirta dadku sidaasay maaragtay waqtigooda ugu qaadanayaan waa galab waa 6 sagaalka koorna ma dhacayso qoraxdaanu marka anagu sagaalkan afurayna Norway iyo wadamada Scandinavian-kuna 2 saac bay naga sii dambeeyaan taa macnaheedu waxa weeyaan 12 marka inaga noo tahay ayaguna afurayaan Ingiriiskuna saacad buu ka sii dambeeyaa taa macnaheedu waxa weeyaan anaga markan eber nahay ay Ingiriisku afurayaan marka 3 saac ay Ingiriiskuna naga dambeeyaan xagga waqtiga hadii la yiraahdo Turkiga iyo Soomaaliya isku saacadnahay laakiin 2 saac baan ka dambeynaa maadaama samar ay tahay samarka qoraxdan dhacayn marka hadda Soomaaliya hadda ay afurayaan anaga 3 saac ka bacdi aan afuraynaa marka asxaabta qaaliga waan wada salaamay dadkii oo dhan waa kuwaas maanta waxa weeyaan waa la ciyaarayaa qof walba activity ba meeshan ka socda dad baa ordaya
dad baa carruurda ciyaarsiisanaya aad bay u faraxsan yihiin runtii innaga waxaan rajaynaynaa inuu caqligu shaqeeyo in maaragtay qabiilka iyo layska daafo iyo unukaa iskale iyo hadda caasimaddii waxaan arkayey niman meelaha kule unukaa iskale waa laga baxaya wiilka Hargeysa ka imaaday iyo ninka Kismaayo ka imaaday ha ku noqdaan meesha ka yimaadeen what you talking about my friend waxaan ka hadlaynaa waddankan oo ay ku dhaqan yihiin intaas soo qowmiyadood waxa isku haya inuu yahay nidaam iyo dastuur waxaan u malaynayaa kala diimo weeye waa kala dad weeye xataa qowmiyada jibsi leedo waxaa jira boqolaal sano ka soo haajiray India oo integration sameeyay oo xataa baarlamaanka ka mid ah oo golaha wasiirada ka mid ah kuwa kale Room people leedaa jira Romaniyankii dhabtaa baa jira oo European ah dadkaas way siman yihiin xuquuqda u siman yihiin wax walba baasaboorkii waddankan bay haystaan aniga hotelkan deganahay dad baa iiga sheekay waxay igu yiraahdeen dadka lama kala sooci karo iyaga oo ay og yihiin inay kala qowmiyada yihiin haddana dabaqado ma jiraan innaga hadda dad Soomaaliyeed baynu nahay Muslim baynu nahay boqolkiiba boqol Sunni baynu nahay waxa weeyaan dal iyo diin iyo dad iyo af iyo dhaqan ayaynu wadaagnaa dadka Soomaaliyeed marka waa inay maaragtay arrintaa waa inay ogaadaan waa in laga baxaa unukaa iskale yaa ereygaada aad u qurux badan baa anu hadda ereygaasaan aad u jecloon ku celceshadaa unukaa iskale waxaan arkayay nin hadlaayo oo maaragtay dhahaya kulley daahir cali sow waxaa ka shaqaysta oo dadka Soomaaliyeed isku diray wuxuu soo geliyay nin go'shaala qabo oo dhahaya madaxtooyadan ugu gelaynaa waxaan dadka Soomaaliyeed weydiin lahaa xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed maqaam magaalada muqdishona kamayna shaqaynin maxaan ku raadaay isbaaraduna sidan bay u taalay mase waxa uu laga adag yahay ninka gobolada kale ka yimaaday madaxweynaha Soomaaliya ka noqday ninkaas laga adag yahay baan u malaynayaa tan kale magaalada muqdisho dad gaar ah ma laha haddii xataa la kala yeeshana dadka reer banaadirga ugu soo horeeyay dadkaas xuquuqda number 1 helaya dadka kale hareeraha magaalada degan oo ay tareertu ka mid tahay oo Bantu ka mid yahay oo maaragtay raxweyntu ay ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka mid yihiin ayaa priority-ga labaad noqonaya marka ka bacdi ayaa maaragtay dadka gobolada oo dhan ay u sinaan doonaan anagu saasaan leenahay caqli waa inuu shaqeeyaa caqligu ha shaqeeyo midda kale masaajidda lagu degdegayo xaramka Ilaahay waa xiran yahay ma fawda la rabaa marka ma fawda walaalayaal la rabaa waxa weeyaan adeerayaalow ma shaqeynayso isbaaradii iyo dilkii iyo dhicii iyo kufsigii ma soo laabanayaan 1991 laguma noqonayo ceeb weeye waxaas face maskiyada qaata maadaama covid-19 lagu jiro masaajidda iyo gurigaaga ku cibaadayso in allaha laa yanduru ilaa quluubikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum ba rasuulku leeyahay gurigaaga ku tuko haddii lagu yiri gurigaaga ku tuko gurigaaga joog stay at home cudur baa socdaa lagu yiri caalamkii waa weynaa uu la dagaalami waayey waad la socotaan walaalayaal Mareykankii hadda 90,000 bay ku dhow yihiin maanta waddankan waa 1,100 Ingiriisku waa 35,000 ayuu marayaa dhimashada Talyaanigu waa 31,000 32,000 waa Faransiiska dadkii way dhimanayaan marka waxba ku tari mayso marka iyadoo oo la dhimanayo oo calal aad ka qaadayso inaad dadkii Soomaaliyeed caasimadii ka xigsato kuwa kalena caasimadii kale ee labaad ayay qabiil ku qabsadeen iyo mooryaanimo iyo tuugnimo ninka la yiraahdo Muuse Handaraab iyo raggiisa they were criminals dad ayay laayeen 1990 waankii waxay magaalada Boorama gumaad bay ka sameeyeen Kalshaale gumaad bay ka sameeyeen waa nimanka jabhadan la hadlaya oo SNM
oo qabiilka mutaxano meesha taagan ah marka walaalayaal waxaan wax shaqaynaya ma aha Soomaaliya saddex caasimadood bay leedahay saddexda caasimadood waaweyn magaalada Muqdisho magaalada Kismaayo iyo magaalada Hargeysa qabiil gooni oo sheegan kara ma jiro waxaana iman doonta maalin qofka Soomaaliyeed la yiraahdo guri baad leedahay laakiin ma sheegan kartid waxa iman doona in carabka laga gooyo qofka sheegta magaalo Soomaaliyeed oo la wada degan yahay oo beer iyo guriye lagu wada leeyahay anagu taasaan leenahay aqligu ha shaqeeyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan waxa iman doonta in dawladda Soomaaliya xayiraadda hubka laga qaado ay dib u wada qabsadaan waddanka oo dhan maaragtay marka cid walba oo sheegata magaalo Soomaaliyeed carabka in laga jaro carabka laftiisa laga goynayaa waxa weeyaan islaamku wuxuu ogol yahay nidaam iyo kala dambeyn fawdo ma ogola iyo unuka leh waxa weeyaan hadday ka tanaasuli waayaan dadka noocaas waxaan dawladda Soomaaliya waxaan leenahay hal la dejiyo hubka dadka laga qaado oo Muuse Handaraab waa khaa'inul wadan waa tuug shalayna wuxuu u shaqaynayay axmaarada Itoobiya u shaqaynayay markay SNM ahaayeen Itoobiya ku adeeganaysay maantana oromada Itoobiya u shaqeeyaan waxa weeyaan waa qabiil mutaxano iyagiina isqaybiye dadka kale ee Soomaaliyeedna aan waxba u ogolayn xamar guriya xaaraana lagu haystaa Xasan Daahir Aweys baana sheegay dad qabiila haysta caasimad marka ma noqon karto Hargeysa qabiil baa haysta dad Soomaaliyeed baa guryahoodii lagu haystaa oo xaaraan lagu haystaa oo maaragtay la xalaalaystay hantidii ummadda ayuu Muuse Handaraab Muuse Balood Master Balood uu boobayaa maalin iyo habeen waxaan maqlaayay hadda hebel ka dacas nin la yiraahdo xataa beertiisa ka qaatay Muuse Handaraab waxaan leenahay ayaamuka macduuda Axmed Madoobe khaa'inul wadan baa tahay badda Soomaaliya ninka muranka geliya tahay ninka Jubbaland u gacan gelinaya tahay maxaan ku raadayay sanka dhuudhiga Kenya kukuyada Kenya waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Axmed Madoobe way ku aragtaa gabdhaha walaalaha iyo wiilasha walaalaha abaad hoteello iyo u samaysaa iyo maaragtay hoteello iyo hanti iyo suuqaq baad u samaysaa nin cidda ah aad dan kale leedahay ma jiro qabiilna ma tuug baa tahay waxaa tahay nin wadaadadu hadday saaqideen hadde wadaad saaqiday waa naqaanaa waa Shariif Sheekh Axmed wadaad saaqiday waa naqaanaa waa Xasan Sheekh Maxamuud wadaad saaqiday waa naqaanaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur wadaad saaqiday waa naqaanaa waa Hebelka Daahir wadaad saaqiday waa naqaanaa waa Cabdirashiid Janan wadaad saaqiday waa naqaanaa waxa weeyaan waa raggaas wadaadada saaqiday baa leeyahay marka uu wadaadku saaqido diinta islaamkana uu ka baxaa tagaaladana ma gaaro wadaad saaqiday waa naqaanaa waa ina cosoble marka wadaad saaqiday waxaan ku naqaanaa kitaabka intuu tuuro wadaad saaqiday waa naqaanaa waa yaa Salmaan weeye wadaad saaqiday waa naqaanaa waxa weeyaan aadan inshaar wadaad saaqiday waa naqaanaa wadaad saaqiday marka intay siyaasadii xataa hadda wadaadada Soomaaliya u fiirsada walaalayaal wadaad ganacsi buu galay ganacsiga wuu ku khasaaray sababtay tahay ma yaqaano Mustafa Xaaji Ismaaciil ragga waxa weeyaan masaajidkii Oslo intuu dadka isku diray madaxa isu geliyay lacag ka dhacay lacagtiina maaragtay uu geliyay telecommunication ayaa maaragtay isagiina maaragtay eber hal baa la diray marka wadaadadii waxa weeyaan ayna ma yuwajihuun laa yaatuuna bikhayr meeshay u jihaystaanba wadaad ninka la yiraahdo meesha u jihaysta khayr kama keeno ninka wadaad la yiraahdo wadaadna ma aha diinta islaamka way ku qaraabtaan kuwan ictisaamka ka wadaadda ma aha walaalayaal waa khaa'inul wadan waa tuugo sirdoonka Mareykanka u shaqeeyaan waa la wada ogyahay sirdoonka Itoobiya u shaqeeyaan wadaadada ictisaam iyo islaax waa la ogyahay wadaad khayr male ayna ma yuwaji laa yaati bi khayr ana idan la qoladii ilaahay quraanka ku sheegay weeye ayna ma yuwajihuun laa yaatuuna bi khayr waxa weeyaan waa gaalo waxaan aan la noolnahay gaalo weeye haddana xurmaan waddankan ku joognaa iyo nidaam baan ku joognaa baasaboorrayna siiyeen waa gaalo ma tukadaan ilaahay ma yaqaan xataa kaniisadaha qaarkood shaqo kuma laha waa ogtiin hadda Norway oo kale dad 1 milyan
ku dhow ayaa ka baxay kaniisadda Norwegian Church oo waddanka maamusha xataa way ka baxeen waxay yiraahdeen annaga diin shaqo kuma lihin yacni waa cilmaaniyiin marka dadkii Soomaaliyeed waxa weeyaan wadaadadii mar jihaad been u gelinaya mar waxa weeyaan uu qarxinaya wuxuu leeyahay jannadaad gelaysaa anu kafee baan cabayahay kan wadaadka isku sheegay ixtisaamka ah Nairobi fadhiyo adigu maad geshid oo jannada geshid caruurtii haweenka wadiga qarxinaya u dirayay jihaadka Soomaaliya ka socda jihaad ma aha waa been abuur weeye walaalayaal ummadda Soomaaliyeed jihaad ma jiro waxa weeyaan waa been weeye nimankaasu lacag bay ka sameeyaan masaajidda xataa lacagtay ururiyaan iyaga isticmaala diyaaraday ku raacaan hadda laakiin cudurkii wakame xataa cudurka markii uu bilaabmay wadaadadu dhiirigelintii lagu yaqaanay dadka kaga qaraaban jireen xataa hadda waxay bilaabeen mu'tamar online waagi hore mu'tamar haweenkii caruurta ay lacagta kaga urursadaan ayay samayn jireen hadda mu'tamaraadkii way isku dhamaatay hadda waxaa la bilaabay online in lacag lagu urursado oo leeyahay mu'tamar baa jira mu'tamar walaalayaal ma jiraan leenahay dadka islaamka way sooman yihiin beenta laga daayo jihaadka beenta qaraxa beenta fatwada beenta ee lacagta lagu urursanayo laga daayaan leenahay haddii kale waxa weeyaan waxa iman doonta in la xisaabtamo dadka Soomaaliyeed inay xisaabtamaan baa iman doonta oo runta la isu sheego waxa weeyaan runta in la isu sheega iman doonta bal dhulkan iyo quruxdaas daawada waxa weeyaan dadkan maskax degan iyo nidaam ayay halkan ku gaareen iyo ismaqal iyo kala dambeyn iyo waxa ay qorteen oo xurmeeyaan inagu wax inta midna ma hayno waxa weeyaan walaalayaal sidaanu ma sii shaqaynayso wadaadadii nin walba lacag buu raadinaya wadaad hadda fiiri wadaad saaqiday shilin buu raadinaya hadda Axmed Madoobe diinta islaamkana uu ka baxay tii gaaladana ma gaarin kullina waa la wada mid gaaladii ma gaarin waxa la yiri gaalada waxay dhihi jireen baa dadka islaamkan ka saarayna diinteennana inay soo ogolaan diinteenna inay soo ogolaanna oo ay soo galaanna u ogolaan mayno fiiri hadda Soomaalida haddaad u fiirsato diinta islaamkana waa la inaga saaray tii gaaladana maynaan gaarin soo waxaad garateen maaha ilaahay loo toobad keeno waxa weeyaan rabadaankana 10kii dambe lagu jiraa ha laga faa'iideysto ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa dadka maanta leh unukaa iska leh ee masaajidkii marwaas ka mudaharaaday adeer mooryaan baa tihiin guryaal xamar ku haysataan dadkaad dhacdaan burcad badeed baa tihiin waxaa tihiin mooryaan waxaa tihiin tuugo guryaha xamar lagu haysto malaayiin way ka badan yihiin guryaha laga baxo haddii kale kafan cad baa kaa raacay gurigiina heli maysid آخرنا واد سكتي أدونا واد سكتي وحويان وحن لنا هاي مركا كسمايا قريل وهايستا وأحمد مدوبة حتى وحوشر نك اللي هذا أمل وحن لنا قريل وسيا وحرام أمل وهذا نو ولا تاي قريل أحمد مدوبة وكسي يسقون حرام بكوكب صدي أدونا حرام بعد كذا قالتوا العقل لوشة سي أدي نك اللي هذا شكول لبتوك باتين وذا دنا متيدين خائمين باتين إلهي كفوا قادي أمل وداد معها محمد إدريس وداد معها علي محمد صالح وداد معها مصطفى وخائن قبيل كيسة أيوب باكا بيها واتوق ويه ومدى الصومالية نبقى نشيء إنها مصطفى وحويان وانن مساجد كي إلهي توفيق أيوب قبيل كيسة قعنت أقلي يدور يهوي مركا ومدى الصومالية تاسان نشيء إنها واتوق ويه ننك اللي خائن الوطن ننك اللي مصطفى علي محمد صالح وانن خائن الوطن واتوق ويه وحويان ومدى الصومالية نبقى أرنتها أشيء إنها وأنا كان سو شقتي ومدى الصومالية بانو شيغينا وحويان وداد مجرو ووداد ويكا وحويان وأنا مانكي سياد بري وماركتي ويري وداد فيعني iyo waxa jira iyo wadaad xume warka wadaad xume waa la weydiiyay wuxuu yiri waa midka aan dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa aan dan kala hayn wadaad fiicnana uu sheego wuxuu yiri waa nimanka maaragtay dalka iyo diinta iyo dadka u heelanaya weeye marka adeer waxaan leenahay nimanka tuugada oo xildhibaanada isku sheegay oo
kuraasta ku fadhiyana haraati baa laydinkaga kicinayaa waana soo soconnaa haddii ilaahay yidhaahdo annagaa musharaxiintii ah zakariya xaaji maxamuud waa khaa'inul waddan waa tuug